وزير وزارة الدين توقفت الصومال عشاء خليل عبد الله أحمد أياك هالله حارك كفسقة وهذا لك لدون أيك الصنغدين السقوة المامين دي بلوغو نغن دون وحي خلدمي السقوة كهالله نوحوري كنت وندو عيني يا ملاحظة حزابتي دولة دبا سفقرت كاي وتشغاس إمانة بالعالين أنا ما حقدر إلا هي لهيد مركيو هذيك أقبل وناجي خيرك وشقين إنسان دلكين وشقين إنسان الدنيا خير وهذا يكون أنفعه الله يكون أنفعه أريك رونتي إن ملاحظ قرنكو إن مكان كيسو تشيدينا أريك مغليسين ما المهن دويت وحرونتي سوق أو سوق علي إن أنسحنتي حيركي سديتناد نمبر سديتن إشلاس لو كوني سديتون أما حريتنا لو كوني سديتون ورونتي قولا برلمان كي قرق سومال لان وآه قولا هرونتي إن ديارنتا إيو دكينتا حيركا aan runtii muxuu dadku dalku baahan yahay waxa ka wareysay qadiyadan kufsiga in bariyahan dambe aad iyo aad u baatay oo uu jiray kufsiyo had gudub ku ah hableheena iyo haweenkeena runtii qiimaha leh iyo taa runtii golaha wakiiladu ka duulayo waxa hor yaalay xeerkaas uu isaga curiyay xeerkaas markuu ka soo gudbay uu soo gudbay golaha guurtida waxa contribution iyo ka geystay saxitaan iyo dib u eegis ee golaha guurtida iyo cilbaadinka qaranka Soomaaliland way gudbiyeen dareenkoodii iyo waxyaalihii lagu kabeeyay ama lagu bedelayay hase ahaatee runtii xeerkii isagoo wax badan laga bedelin ayaa aqlabiyad runtii $2 ay ku soo gudubtay madaxweynaha qaranka Soomaaliland isagoo ka cararaya ka fakaraya in muran siyaasadeed ummadana uu soo bandhigi doono aan arkaya in deen la eego wasiiradii golaha wasiiradii maxaan ku dhahay mushamcuba xeerkii waxa uu ku sameeyay maxaan ku dhahday saaxib uu saaxay markuu saaxayna runtii ummadii markii loo soo gudbiyay la faafiyay dareenkii ka soo noqday markii la akhriyay wuxuu noqday in isbeddel badan oo saxitaankii ku jirin sida darteed culimaadinka qaranka Soomaaliland iyo madaxda xisaabta iyo dowladda iyo cid kasta oo qoyahanaba dareen bay ka muujiyeen ah in la saxo madaxweynuhu ballan qaaday saxitaankaas dariiqii loo maro oo wax ka bedelaya kaabisba lagu sameeyo dariiqan loo maro waxaan runtii halkan u mahadnaqaynaa mujtamaca reer Soomaaliland oo runtii mujtamac baraagsan ah isla markaana ilaashanaya nidaamkiisa iyo nabadgelyadiisa qaran talooyinkii soo jeediyeen waa uga mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo axsaab ahaanna sida u ballan qaadan guddoomiyeyaashuna dee sharciyeena waxaa ku taalay qaanuunkan iyo distoorkeenaba waxaa la wixii khilaafsan shariicada islaamka ama dhaqankeena suuban ee diinta ka soo jeeda in aan lagu shaqayn karin xeer noqon karin sidaa darteed haddii uu duuf dhacay ama haddii maxaan ku dhahay xeerka soo gudbay si kastaa ku soo gudbay waxa maanta runtii diyaar loo yahay anoo ka wakiil madaxweynaha qaranka Soomaaliland una cadeynaya bulshada reer Soomaaliland ee dalkeedii dadkeeda jecel ee nabadgelyada jecel in wax alla wixii ku jira ee khilaafsan shariicada islaamka nooc kastay tahay in laga bedelayo hadda waxaan ku sidaa fatwadii culimada iyo maxaan ku dhahay daraasay ku soo sameeyeen iyo tii hore tixraacaya isla markaana in aan xisaabta ka sugeyno iyaguna dareenkooda iyo ra'yigooda isla markaana aynu samaysanay golayaal iyo nidaam isasixitaan iyo kaabis iyo wax ka bedel intaba qawaaniinteena sharciga ah aynu ku samayno tiilada loo maraya marnaba waxaan ku celinayaa ugu hadnaqayaa dadweynaha reer Soomaaliland oo dareenkooda muujiyey annaguna dareenka annagu ilaalinayna runtii horan uga shaqaynay imkana ka shaqayn doona sidii xeerkaas loo sixi lahaa looga saari lahaa waxa alla wixii ka soo horimanaya shariicadeena iyo diinteena iyo dhaqankeena suubanka imanaya isla markaana ilaalinaya xuquuqda haweenkeena iyo hableheena ee dhibaatada badan gaadhay ee runtii loo maaro waayey maxaan ku dhahay si loo hakin lahaa dhibta ku socota oo loo adkayn lahaa ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala in ilaahay na waafajiyo dhammaantii wanaagga na waafajiyo xaqana ilaahay subxaanahu wa tacaala in na garansiiyo wixii ay khaldana ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu toosiyo waxaan rasuulku sallallahu calayhi wasallam kulli bini aadam khataa wa khayru khataa at-tawwaabuun aadam waa gafa
لكن waxa u fadli badan kuwa gafka ka soo noqda ee xad u khald ka dhacay ka soo noqda sida darteed golaha shacabiga baarlamaanka iyo golaha guurtida labadooda golaha qiimaha leh mar labaad waxaanu leenahay kana codsanayna in ay dareenka umadeen iyo dadkeenaba ay loo dhowraan ilaaliyaan Ismaan Axmed Ismaan Star TV Fargeysa.